2022 ayay ahayd markii ugu horeysay ee Soomaaliland laga hirgeliyay nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda iyo in dadweynaha ay u suurto gasho qof iyo cod in lagu soo doorto golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marxalado badan ayuu nidaamkaasi soo maray. 3 jeer waxaa la soo doortay madaxweynayaal, 2 jeerna golaha deegaanka, halka hal marna la soo doortay golaha wakiilada. Hase ahaatee, waxaan mar qura meesha ka maqnay nidaamka qabeliga ah ee uu ku dhisan yahay saami qaybsiga bulshooyinka Soomaalida ee geeska Afrika ku dhaqan. Dimuqraadiyadda qabyaaladda ku dhisan ayaa dunida meelo kooban uun lagaga dhaqmaa. 8 sanadood ee ugu dambeeyayna cabashooyinka gobollada ka imanaya, hadalhaynta saami qaybsiga, shirarka beeluhu isugu imanayaan, iyo qaylo-dhaanta ay dayradu wehelisaa waxay cirka isku sii shareeraan mar kasta oo doorasho soo dhowdahay amaba ay qabsoonto. Waxaana la isweydiinayaa muddo 16 sannadood oo xisbiyadu jireen maxaa looga gudbi waayey qabyaaladda? Maxaa hortaagan koritaanka dimuqraadiyadda? Haddii saxaalku sidaa ku sii socdo, maxay noqon kartaa natiijada ka dhalanaysa? Waxaana ka qaybgalaya Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo muddo hore ahaa saxufi, haatana cilmi baare iyo quraa, garyaqaan Mubaarak Ibraahim R oo culuumta sharciga ku takhasusay, haatana ah gudoomiyaha jaamacad gaar loo leeyahay oo la yidhaahdo Bader, iyo Cabdiraxmaan Cadami oo ah ruug cadaa siyaasiya xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliland, haatana falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska Afrika. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Boobe Yuusuf Ducaale iyo aragtidiisa ku saabsan muddadii ay jireen xisbiyada Soomaaliland. Ma kortay dimuqraadiyaddu, mise waxa la oran karaa weli halkeedii bay taagan tahay? Ha, geesta way ka kortay oo dee sidii ay curatay waa taa ilaa maanta jirtaa. Geesna kamay korin oo dhibaatooyinkeeday leedahay. Dhibaatooyinku ma noqonayaan qaar subjectifeho aadamuhu la yimid, laakiin ti waxay noqonayaan qaar mawduuciya ama rula oo ku fadhiya waayahan aan ku nool lahay. Waxay ka imanaysaa dib u dhaca garaadka dadka, waxay ka imanaysaa aqoon darraanta siyaasadeed ee dadku ay xijaabta u leeyihiin inay xijaabta soo arag 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka maanta jira. Nolol xisbiyeed oo ku soo noolaaday mid jirto. Dhaqaalihii baa jira, dib u dhacii garaadkaa jira, aqoontaa siyaasadeed baa jirta, waayo aragnimo la'aantaasaa jirta. Marka taasina way ku dheehantaho dhinac bay kala socotaa. Haddana ilaa maanta hadraawi baa wuxuu odhan jiray gargaraacisteedii haddeen geedkadidinteeda, gargaraacisteedii geedkadidinteedii way jirtaa, inkastoo sidii la rabay ama sharcigu dhigayay ama ay ahayd inay ahaato aanay ahayn. Haddana dhibaatooyinkaa jira ayay la koraysay. Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay Boobe. Weli waxaan sugaynaa Mubaarak R oo khadka telefoonku ka go'ay, balse aan u gudbo Cabdiraxmaan Cadami. Cabdiraxmaan, maxaa isku maray baad isleedahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka beelaha ama qabyaaladda? Saara, horta dimuqraadiyadda Soomaaliland waxay ku bilaabantay nidaam wadaaga oo dhaqankii iyo dimuqraadiyaddii la iswaafajinayo. Dadku waxay dad dagaal ka soo doogay xoonti ku jiray, dhaqaalahoodu uu aad u hooseeyo. Inta faraha badan ee dhalinyarada ana dimuqraadiyadda iyo one man vote iyo aarada sida la isugu dulqaatay iyo ay ka maqan tahay, marka duruufahaasi waxay ku noqonayaan carqalad dimuqraadiyadda Soomaaliland doonsanay higsanayso. Intaas oo dhan adeer waxaa ka daran institutionskii dawliga ahaa oo aan caga adag ku taagnayn, aad u dhisnayn. Marka labadii layswaafajiyo, markay xagaldaa yimaadaba waxaa xoog roonaanaya oo dimuqraadiyaddii casrigeed legdaaya dhaqankii iyo madaxdhaqameedkii. Hase ahaatee, lagama adkaan oo dee way burburi lahayd dimuqraadiyaddu doorashooyinkan u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey, midna ma dhaceen, laakiin dhibaatadu dee waa sida. Aad baad u mahadsan tahay Cadami. Mubaarak Ibraahim R oo hadda nagu soo biiray baan u baaqayaa. Mubaarakow, ma wada shaqayn karaa nidaamka xisaabta badan iyo saami qaybsiga beeluhu? Run ahaantii distoorkii ugu hore la sameeyey ee hadda ka shaqaynaya, xataa markii la sameynayay, runtii mabaadi'da fara badan baa lagu saleeyey oo ay ka mid tahay kala wadaaga iyo dimuqraadiyadda, axsaabta, sharci-darsoorka. Markaa dhammaantood waxay tilmaamayeen runtii dhinac, waxay tilmaamayeen dhaqankii iyo shareecadii iyo wixii in lasoo qaatay un laga tegeen. At the same time, in runtii la qaato in dimuqraadiyaddii wixii mabaadidii ay ku salaysnayd ay ku shaqaynaysa caalamkana in la qaato. Marka dhinac marka laga eego, runtii waxaad moodaa systemka inaynu qaadanay, laakiin se systemkaasi sida u ahaa ama qaabka u shaqeeyay ilaa hadda waxaad moodaa runtii inaynan hirgelin. Institutionskeeda dhammaan markaad eegto maanta looda eegana,
annooda inay ka maran yihiin mabaadi'da ugu muhiimsan ee dimuqraadiyada lagu dhaqo oo ka mid tahay cadaaladda oo ka mid tahay run ahaantii la xisaabtanka marka si go'd way u qaadanay wax badan oo ay soo dhisanay laakiin gurgurashada hadii aynaan sida saxda u gurguran oo aynaan kor u kicin wax moodayna tiirta inuu ka soo dhacno wax baa ahayn waatay boobo waxad ka mid tahay dhalinyaradii ka caamay xilligi gobnimo doonka iyo xisbiyada waaga jiray ee marka aad isbarbar dhigto xisbiyada xilligaasi iyo kuwan haatan jira maxaad ku qiimeyn kartaa أهدافهاش إنتي قميسي قلالة تقال لما يهي أهداف وطنية أو أهداف وطنية أو سومالي سيدي اللهم دين لها السومالي وين لو حقيقين لها وتاقن بيهايين قفقف باللوسو قير تري قالان بالبحين تري قفات أو باللعا قالان كاسو حجب بكشقين تري هي أداء حجب قنوال دوري تري كريدات أفك حجب يكو هذا شاي ترتي تدوات كيها بين معصى اللقبتات ترتي دتكوال لوعي جلي تري هي أداء هقامي تروي تسمعين قولا ده حي جودي فلاد يمامل إداريا قولا ده قولا دي اللي إحنا كيف عايز سجالي ده هيدن كيف عايز بيجان تدارك عنك سوماليات هو أنا هاي وعيارين ما بدنا والله جد حلو وح كلا حيز بي أنا هاي نحن سومري لكن تيد الله ده ها أمبريلا هو حاضر ده غازي وتنك سوماليات ده سلام إيش أو يسونا أنا أولا سياسيات جلين هل جن هو بيسانو دي بحرين قرنا كلايا وتأذى نفتو ذا أي كوا إيه واحد نوح يا واحد جابتن وعرقنا من سياسة ذات يا أقون سياسة ذات أو دل كان تعالى أما أو دل كان اللي حلي موترين مركل لقيته يوايو محمد حاج إبراهيم قال أو سياسة دي اللي حلي كي أحزاب تي اللي حلي كينو كتري مركن دمبنا يغلال كي أحزاب تن دمبلها وأن وحي مسكحدي سكتري مويانا كوبيس أن دي لابريري يقرار كتبين دبذتنا أحزاب تاسا ميسانتي وحا ay gacanta ugu gashay oo hoggaamiyay oo madax ka noqday dadan iyaguna waa aragnimada siyaasadeed aan lahayn dabeedna waxaad moodaa si irtijaali ah in la isugu dayay in ahzaabta naftoodii loo maamulo ahzaabta qof qof baa loo soo geli jiray reer reer baa loo soo geliyaa waa la diga ruganayaa intaas sidii guulaamo roobo sida uu la ilaahay hadba dhinac loo guurayaa tusaale nool waxaan u soo qaadan karnaa maanta jiritaanka ahzaabta iyo gaabiska ay yihiin waxa dareemaysaa ka maqnaanshaha ay meesha ka maqantahay guddidii diiwaangelinta ururada iyo ahzaabta oo ku ilaalinaysay أدعف الإيمان مثل لوغو ليتو إن حيرك أفريد طبنات يدستور هذا يبرنامسيلا ويا لأن كوش خير أن يكون العالسو لوتسكا كوي من الستيوشن اسكنات وامد كلام haddii marka lixdan kii ka hor xisbiyadii jiray sida uu abaabulnaayeen balse muddo dheer aanay Soomaaliya ka jirin xisbiyo iyo nidaam dimuqraadiyadeed oo dadku ay hoggaankooda ku soo doortaan kadibna markii Soomaaliland lagu dhawaaqay muddo kadib dib loo yeelay nidaamkaasi xisbiyada iyo doorashada ay dadku ka qayb galayaan maxaa keenay hoos u dhaca iyo in beeluhu isku muuqmuuqdaan oo muddadaasi ay kori waayaan baad leedahay Mubaarak Aar run ahaantii anigu waxaan aaminsanahay marka horta laga hadlayo hoos u dhacan ku yimid dowladnimo iyo dimuqraadiyada marka laga hadlayo anigu waxaan qabaa horta in aanahay wax one time wax dhacay ma aha muddo wax soo socda weeyaa maanta waxaan ognahay golayaasha qaranka marka laga sheekeynayo saddexda waaxda ugu muhiimsan marka la eego maanta waa saddexdii ay ahayd iyagu inaad dhismaan oo saddexdaasi hadday dhismaan wax kale iyaga dhisaya waxaan moodaa bartii hore ay taagnaayeen maanta hoosta uga dhaca waxaad arkaysaa baarlamaankii marka hadda laga hadlayo halgeeba golaha wakiilada dhowr iyo toban sano maanta la iska fadhiyaa meesha taasi waxay abuurtay qofku inuu ka fakiro mid la xajisa shaqsiga oonu sistemka runtii aanu iyo sidii loo horumar lahaa aanu ka fakirin golaha guurtidana ognahay inay muhiimad gaara iyo haybad gaara Soomaaliland ugu fadhiiday maanta waxaan ognahay baxsiga haysta iyo inay gaadhisan tahay in maanta la weydiin la'yahay inay ka qayb qaataan xaaladaha amniga ee dalka ka jira waxaan arkaynaa golaha xukuumadda oo iyadu ahayd runtii inay waxaan ay daba gasho oo ay fulinteeda yeelato oon arkayna wax badan oo dabacsan oo waxyaalo badan inay jiraan garsoorkii runtii ahayd inuu waxaan isagu runtii uu qabto oo kiiska uu kusoo oogo oo madax banaanidiisi iyo wuxuu baahnaa aan haysan marka waxaan qabaa runtii horta golayaasha qaranka ee dabac badan uu ku yimid inay kow ka yihiin axsaabta qaranka ee shaqayn waayaan dastuurka Soomaaliland wuxuu sheegay axsaabta waxa loo sameynayo qodobka 130 wuxuu sheegay in si looga gudbo in muxuu ahaay beer qaabkii beeladka la soo qaaday la soo ugu soo baxay si looga gudbo ay xisbiga qaranka loo sameeyo waa qaranka loo sameeyay waxa ay ahayd in nidaam sax ah dadku ay ku imaadaan oo lagu tartamo ay ahaayeen laakiin maanta xisbiga qaranka dib u noqdeen waan garsay hadii aynu labo kala qaadno siyaasiyiinta xisbiyada ku jira iyo dadweynaha codeeya oo iyagu dabcan kala saara xisbiyada yaa ka mas'uula in qabyaaladu xoogaysato oo dadku beela isku kala guraan ma dadka arintaasi raba mise waa hoggaanka xisbiyada cabdiraxmaan cadmi
الشهري لبذا بوا الله عرنا كرا مركا ورا حسبية ظهرتا شقذو ذي والله دليل يا لو ضرتي حسبية ذا وحياتنا قبيات الله جبحه إن ظروفها سوما اللي عندكو حيران الله جبحه مركا هذا قيب ويكيين سببته وحوي يجع الله بعنا دتك إن الجهية وظروفها إنه كشيء كذا إنه فجأة ورنا تعطفتين كسارة مركا دليشة ويلي حسبية إن دتك نفتوه والله يا بعين كريحان لكن وحي هاي هجامي يا شخص بيض وحي دتك دون يان يين خبيات وريحان دتك إن كف إن كهر سريان أو يبو أي شيء يان أو يشان هجان كيو مركا أنو مر والبا تدوينها أنت بدن مصارو أيد تدوينها ما رحنا وحلاط دورتين دتك يبو أفلان وضع يجيو تحسان الراعيان دتكو والله يا بعض دتكو مركو حسبي حاجة داعو أي أركان قد لولوين إن يجون السر ريحان أي بنايستان مال سيبا مرحلقة ما بيض هيا إسلا سواشا سي مبارك عار إن أرتوا السهرين بخمتي إن أرتوا حقيقة جبتا واحد تينام همتي إنباها كلا بنكرين وحويان من منك السياسيين تبقين يقو عبوران حنفتين عبوران وحويان دورشادو سيسي عنده ودعضي فان هذا قد نسيما كان سوقا واما هذي اللوبر ببقو دورشو إن كي هوري دلك كدعاي وحي دورشادو قسنا دعضي حقيقة الوحا ايتهاي من منك قديالات يقولون كدد كجلي وحي سياسيين كي ترتمي بحاية من منك دد قبلن قادة يأينا سينيان أي وحدار سينيان أو مقارنة سيسي عن وحوق قضانيان أو مبديك الآني لسي ميما إياق أي حاية مركا كوهورتا الوحا abuurinki siyaasiga haba abuuray dibta maxahay dibta doorashada ka dhacday iyo waxa dhamaan xisbiyada iyo qabiilada ay arkaanaba nimanka xisbiga xisbiyada haysta ee siyaasiyinta isku magacaabaya nimankaas baashan abuuray maslahadooda ay ka eegaya marka runtii anagu waxaan bulshada reer Soomaaliland waa bulsho walaal waa bulsho isjecel waana wada ogeyn maanta bulshada Soomaali marka la isku wada deeyo oo ninkaas dib u qabanaya meeshii doonan ha joogaan biyo la'aan baa haysta faqri baa haysta intaas oo dhibaato ka wada siman yihiin ayaa meeshii taala cidda uga dhigaysa markuu aslin madaxweynaha uu reerkiina noqdo waxa noqonaysa nin buuxo hay khatar oo waxba helaysa waa ninka siyaasiga ayaa sidaa qofka ugu dhigaya laakiin bulshada way tahay dhibtuna way wada haysta mushkiladana cidda abuurtay ee xanaftan iyo waxa noo abuurtay waa ninka siyaasiga mid kale meeshii taala waxay tahay doorasho marka ay dhacdo horta sidee doorasho way imanayaan waxa dibaato oo ku saabsan qaladaad wada ekaa ay doorasho caalamka kale ka dhacan qaladaad Mareykan baa la isku haystaa marka qaladaad horta waa ay dhacayaan laakiin systemkii lagu xalin lahaa waxa mooda in aan la raacin qaladaadka lagu xaliyaa oo xeerarku ay dhigayaan systemkii lama raacin taasi marka waxa ay keentay runtii ummada inay qabsato in waxaan runtii aanu qaba doorashadii way dhamaatay cid baana ku guuleysatay laakiin sidoo kale mabisara ay ku dhawaaqday oo sheekadaas dhamaatay waxay albaabka bartay lagu xiray wixii ka dambeeyay la isweydiiyo oo war qaladaadka dhaca sidee loo saxi karaa sideeba doorashooyinka soo socda ee nago tii saxnay aynu gali karnaa laakiin maanta intay inay taagnaato doorashadii in dib maalin kasta laga hadlo oo iyaduna ay taagnaato anu fikriyo waxa qabaynaan saxahay laakiin cidaan kale waxay sax lahayd ee ahayd inay wax saxda waxay cidda maanta gacanta ku haysa muxuu ahaa dadka ay ahayd cidda la rabay tabashada iyo waxyaalaha soo baxay iyo dadku waxay ka tabanayaan cidda la rabay inay xaliso oo runtii ay dadkii ka tashaafiso oo ummadii isu labxaad oo walaal ay ka dhigto waxay cidda maanta gacanta ku haysa xukuumadda Soomaaliland waxaan mooda waxaan qaadaa inay gaabis weyn halka ka yimid ilaa taal hagaajiyeena ummadu go'ashada way socotay Boobay Yusuf Tucaale isla su'aashaasi aragtidaada ku aadan waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa muddadka ee dalaha qabyaalada abuurey mise dadka qabyaaladu dusha kaga timaada anuu labada u dhaxaysiin maayo waana sugaan in badan baa laga tiriyo gaariya ka gabiyo hadraab ka gabiyo dad badan baa ka soo gabiyo waxaan waa filimo iska soo noqonaya marka anuu waxaan u arkaa dambi ma leh nin baahani nin dan laana kala gura dadku xilalka ma magacaabaan dadka xilalka waa loo magacaaba dadku meel ay ku yiraahdeen shan walaali xil qaban maayaan ma jirto laakiin si dadka waxa lagu yiraahdaa labadaas waa isku reero meesha moodi geli karaan weel kala duwanaayo masiilay been sameeyna waxaan kaas marka horta qodobkaas waxaan leeyahay waa mid dadka dusha kaga yimaada oo mar walba dusha kaga yimaada oo aanay dadku sababtiisa lahayn waxaan u soo noqonayaa mowduucii ugu dambeeyay ee Mubaarak aru ka hadlay xanaftii iyo xadaafiirtii iyo xanuunkii laga dhaxlay doorashada kow aniga waxaan la tahay wixii qaladaad ee doorashada ka soo baxay si doorashada dambe looga digtoonaado waa in duruusta la bartaayo dabeedna la saxaa wixii qaldamay wax waa qalad wixii dhacay ama gaf wixii dhacay ama technical ahaado ama si kale ahaado waxna waxa weeye tabasho ay cidi wax ka tabanayso doorashadii oo bilaa afka lagama dhowray tan imika taagana ee laga yaabo inay siyaabo kale u sii socoto waxay ahayd markii ay doorashadu dhacday
أي تبشوين كصوب حين أي عبشوين كصوب حين سومان الانساسي كعانا ما شايا انت اللي سصور فريستو إلا إلا هذو محاد تباني سامحاد كعباني دبادنا وحي وقفك صوردقو وحنا اللي يقن حيو وحنا يسوو كقرابو دبادنا انت اللي سامحوك عمال قفصدو هوري اللو دقاقو وحي لسهينا ندعين مركا هدي اي دعي ويدو ويكوبسو نغنغ نسايو يدو شاعر كالحلانو سيابة كالعا دادكو ديلا عبشدي سيبو تباني ياي حتى نستكلا ويمان يسا تباشدي عبشدي مركا أنو وحنو أركا دادكا حجابتك مضحلا أقون درهدا سياسيات باجرتا أقون درهدا معمول باجرتا أقون دروي بدن يوايارك نمالعان بدن باجرتا تاك سكو حتى نقفك تاهلك أينو وارقنا نقدين ونقفان أقون توحنو نقانا دادكا نسكولا لكلا تشاهداتا لكن تيقرشت سيدي عالي سكولا وشاقون لنبوا انتو قف بيبك شاهد قفك عادي جي وحو قرانا يا جرو دلكن يددكن ايكوها ياجيان ودلكن بيكوها ليو درتو ايكو بتبادي سو قفك عادي جابا قرانا يا مركا انا جاو حيلتا هاي ان لون نغضو لو صون نغضو سو مالي لاند وحيا كسو عانا ما شيء ان لا اسقن ايو ان لا اسبوكسيو ان لا اسدو القاتو ان لا وضا فريستو مركا وحان سلاهي قيبتاس wangartay hadii aad dhageystay imi kanagu soo biirtay waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii faaqidaadda toddobaadka oo aanu ku falanqeynayno sida ay isugu milmeen nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland iyo saami qaybsiga beeluhu waxaana ka qayb galay Boobo Yuusuf Tucaale Mubaarak Ibrahim R iyo Cabdiraxmaan Cadami aynu hore ugu sii soconno barnaamijka inta badan dhawaaqa ka soo yeeraya ee dadka وحتبانايا باقوضو نحركي سوحو كسو أرورايا إن ساميغا لو كرديو أو دولادة حبنا بادن لغا سييو حدي مركا حلالكا إيمكا چرالا كرديو سيدادكا لو وذاقار سييو أما إنتا چوكتبا لقايب سادو سيسلاق لو قايب سادو مدوو بيسا تباشادو باد سلاد هاي مبارك آر إن هونتي أنيغو إسمالي يوحي الدوين الساح وحوين وحلقية بقف مخلا مقعابا يو خير بالغ مقعابا يدون لإيغن قف كان كوالي تيجي ملاية هاي وكنا قلنا إن مرحا كارتبي أقانتي يدون لإيغن أي قفك ماشا الله مقعابا يا قفكي وحو دريمي يا مركز سوق جوغي وحويا ماشي وحال لغوهي ليا وغيري ما لغوهي ليا وحي أريدها سأمرت قفكو ألام دولد قف موك دولد أو كنتي دانينا أما دولد من السيدي دبا قفكو وحو أرها تداوا سوء هلو دولد وناسني بروتكشن هدو دولد دي كوايا بروتكشن أو عدالد دي أوايا أو أوايا محو هايا إنو صح حق وحي سوء كوهلو أو أكو وحكا سأيني غير أباهيهين حا إمانايا وحي إمانايا إنو إرادة غير كيها دبا كود دبا فايلو سلدانا كود دبا فايلو سلدان غرور كيسي من نولانايا waxa aad u soo noolaaday roobkii suuqaanka suuqaankii waxa markaa qofka saa ku dibaysan yahay suuqaankuna waa qadiim markaan runtii aanu waxan qaadan sidan qadada wax weeyaan waa hadii systemka la xajiyo qadiyalada laga saaro oo hadii cadaalad noqoto haday noqoto waxa hay in ummada si siman wax loogu qabto haday noqoto dad kala karti iyo aqoon inay ku imaadaan haday noqoto waxan qaba hadii systemka la hagaajiyo qadiyalada iyo waxan la shee iyo dadkan inta badan taageersan dadkan madaxda qabyaalada wada way ka harayaan laakiin qof muku taawayo arko systemki inaan sustaynin wa inuu raasado meel kale oo waxan uu ka heli karo taasina waa qabyaalada keenay marka runtii saharay anigu fikrada aan qabo waxay tahay hadii ay sameeyna inaan xalino wixii ka soo baxay dhibaatooyinkii ka dhalatay doorashadii dhacday hadii la rabo in la xaliyo qabyaaladan kor u sii kacsa in hoos loo soo dhigo hadii la rabo waa in systemka dawladnimo waa in la saxo mubaarak intaanad ka bixin dad gobollo kala duwan oo Soomaaliland degan marar badan oo isku xigxigay waxa qabsadaan shirar shirarka beelahana marka uu fiirsatid nuxurka ka soo baxa wuxuu noqdaa in beeshoodu saami ku yeelato nidaamka dawladnimo hadii marka qof la magacaabo iyo dad la magacaabo aanay waxba daweyn karin beeshina ay rabto in dad loo magacaabo sidee xal ku noqonayaa hala isku waafajin karaa muxuu haya xilalka la magacaabayo waxa weeyaan beelaha reer Soomaaliland jooga oo dhan xaqiiqda uu leeyahay qof kasta inuu siyaasadda ka qayb qaato waa sax weeyaan laakiin sababka uga qayb qaadanaya ee xukuumadu ay magacaabaysa waa inay noqdaan dad u qalma dad kartidi iyo aqoontii la rabay waa inay leeyihiin xukuumadu iyadoo aan ka gudbeen waxyaalaha durufaha jira haddana markasta waa inay dadka meesha joojinaysay magacaabaysa ay noqdaan dad karti iyo aqoon ku yimi iyo cadaalad waa inay noqdaan markaas qofkani wax laga dhageysanayo loo arkay qof aqoonkiini karti ku yimi laakiin waxa laga dhageysanayo wax loo arkay inay xeer ay keenan xeerna meesh ku yimi Cabdiraxmaan Cadami ayaan u gudbinayaa isla su'aashaas runtii horta su'aashaasi waxay muujinaysaa inay cadna lagu la jiro dimuqraadiyadii cadna lagu la jiro qabaligii iyo nidaamkii dhaqankii hore ayay muujinaysaa
oo marba beech la rogaayo marna beechki dhaqanka marna beechki dimuqraadiyad halisteedana way leedahay runtii haddaan u soo noqdo qabaailkan doonaya markay doorasho dhacdo in dad loo magacaabo oo meeshii ka muuqdaan amba gobollaha lagu amba diimo amba muxuu ahaay qabaail kulliba maata rebelstationkaas wax iska jira oo ma jiro inay gobol keliya ka wada yimaadaan dowlad la dhisaya amba ay qabiil ka wada yimaadaan hase ahaatee damacan badan iyo qabiilkan lagu soo gabanaayo iyo reerkan kula doodaya maartay madaxweynihii dowlad dhisaya annagana kaayagi me dadkan maqdeeqaan haddii xataa intaba loo wada magacaabo weli reerkii waxba umay tarin waayo baahiyo kalaa jira oo dalku u baahan yahay marka dadkani hadday helaan cadaalad waxay ku kalsoonaan lahaayeen nin kastoo la magacaabo qolo kastaa ka yimaado gobol kastabaa ka yimaado marka in institutionskii la dhiso kow in cadaalad la helo in dadkii kalsooni loo abuuro dadkani saharay waxay rabaan wax wanaagsan ma jiro shicib raba reer soomaali oo wax xun rabaa ma jiro dadku waxay rabaan wax wanaagsan cadaalad ay helo kalsooni aho qofkuu ka maarmayaaba markaa qabiilka waa wax laga maarmi karo laakiin intaasi tabaayo dee wuxuu dhufays buu ka dhiganaya reerkii qabiilkii wuxuu dhufays buu ka dhiganaya ninkii mucjisada ahaaye loodhan jiray kuwan julie ee sameeyey dalka yare singapore saddex qoomiyadood baa deganaa markuu dalkan aasaasayay qoomiyadda malayga oo muslima chiniiska oo buudiisa iyo qoomiyad hindiya oo hinduusa mushkiladaha ugu waaweyne ka horyimid bay ahay wuu xalilay wuxuu sameeyey ummad laydhaa reer sakabuur bay noqdeen markii la weydiiyey seed ugu guulaysatay eray keliya kaga jawaabay cadaalad buu yidhi waanu cadaalad sameeyey dabeetana ummad bay noqdeen marka waxa weeyaan kalsooni darro annaga isii annaga isii annaga i magacow annaguna waanu ka maqalnay shan haddii la magacaabo wax alaalay waxay ugu kordhinayaan ma jiro dadka naftoodu inay habaabaan dadka naftoodu inay habow noqdaan oo isku qaadaan hebel noo magacow iyo hebel noo magacow uma baahna gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii dhownahay maadaama haddaba caqabadaha iyo dhaliilaha jira laga hadlay boobe yuusuf tucaale intaynaan arrintaasi ka bixin maxaad ku dari lahayd waxaan isleeyahay horta marka ugu horreysa aan dib ugu noqdo tabashooyinka iyo cabashooyinka iyo qabyaalada iyo shirarka iyo waxay ila tahay inta la arkayo dad shirsan ama reernimaha ku shiraan ama si kale ha u shiraane dad shirsan oo nabad ku fadhiya oo nabad ku kala tegaya oo wax tabanaya oo cabanaya aniga waxay ila tahay inay naruuro tahay oo xaalado badan oo kale ayay taasi daantaa midna waxa weeye in aanay qabyaaladu marka deceelka iyo cawska iyo meelaha la joogo malaaway shaqaynaysaa laakiin di markaynu magaalada soo galnay dee waxbarasho iyo isgaarsiin iyo handasad iyo wax walba gallo shaqayn mayso dadku raaba raabo kale ayuu markaa isu raacaa oo ninka taajirka loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyuhu dee isku dan noqon maayaan bisadii jiir bay isku noqonayaan oo kuwana trade unions bay samaysanayaan kuwana waxoodi bay samaysanayaan marka waa sababta ay ku imanayaan axsaabtu iyo in dadka isku fikirka dhow ee isku mabaadiidah isku dantihii inay israacaan marka aan usoo noqdo somalilan waxa ii muuqato oan arkayaa intii ugu dambeysay institutionskio sii wiiqmaya dadkiibaad arkaysaa shaashadaa taagan oo koolanaya madaxweynuhu madaxweynaha waxaan fano madaxweynaha iyo madaxweynaha intaasoo hay-adood oo kale oo ka sokaysaa jirto oo loo cawdo marka waxaad arkaysaa inay institutionskii soo wiiqmayaan geesta kalena garaafkii qabyaaladu uu kasii kacayuu kasii kordhaya masala diin badatay ha noqoto ama shirarka ha noqoto shirarkan naftoodaabana aan ugu dhibaato ka ogeyn laakiin ti maanta waxa loo baahan yahay waajibaadka koowaad ee somalilan saarani waxa weeye waxaan la yidhaahdo hay-ad dhiska institutional building tusaalaha ugu gaaban ee lasoo qaadan karaa waxa weeye markii sida qaladkaa looga gooyey guddida diiwaangelinta commissionkii doorashooyinka gaar looga dhigay ee intay gaar noqotay ay baktiday ee aanay maanta u jirin dabeedna axsaabtii meesha kasii libayso dabeedna qabyaaladii soo xoogaysanayso marka sida keliya axsaabta lagu ilaalinayo waxay ahayd ama in guddidii diiwaangelinta laga shaqaysiiyo ama in guddidii diiwaangelinta lagu celiyo commissionkeedii qaranka marka iminka commissionkii waad arkaysaa xisbiyaha aan u garanayn dhaqankoodi iyo siday usoo noolaayeen ayuu tartan gelinayaa oo dabeedna dhibaatadana ka dhalanaysa marka aan waajibaad koowaad ee xukuumadda saaran ee axsaabta saaran ee dadweynaha saaran oo qof kastoo dareen laba saaran waxa weeye in hay-adihii wixii aan dhisnayna la dhiso wixii dhisane sii bakhtiyayana lasoo nooleeyo lasoo xoojiyo dabeedna aan culays ku fulin cid keliya
waan gartay anigu gudbo Cabdiraxmaan Cadami mar hadii la tilmaamay dhaleesha suurtagal ma tahay in la ogolaado musharaxiin madax bannaan oo iyagoon saddexda xisbi midna ku jirin tartanka ka qaybgeli kara? Waa suurtagal, laakiin xaaladda anu maanta aan arko iyo inta waaye aragnimadayda, marka la yidhaahdo waa musharaxiin madax bannaan, anu waxaan qabaa inay boqolaal noqonayaan. Looma baahna anu qabaa in musharaxa madax bannaan maanta, waayo saddexda xisbi anu waxaan qabaa inay naga badan yihiin. Saddex musharaxo loo kala doornayaana way naga badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu xisbiga dimuqraadi noqdo si qof waliba uu fursad uga helo. Si taas u dhacdana waa inuu dadku xisbiga yeesha oon unu yeelan, waayo dadkiibaa boo arkaya waa xisbigii hebin amba waa xisbigii reer hebin. Marka xisbigii halkaa waxbaa ka maqan xisbigeen. Taan way gudbayay waxa weeye oo rag horena yidhi, ummado badan oo xaaladda maanta Somaliland ku jirto kaliita ayaa dunida soo maray oo hogaamiya u kacay oo jiheeyey oo dabataan la mahadiyey. Marka maanta fursad baa jirta nin walow madaxweyne Somaliland soo maraba, waxa aynu ka sheekayn oo ka habeen buu kaga gudbin karaa oo jiha cusub abuuri karaa, dadka waa la jihayn karaa. Horaa taariikhda aynu ugu soo dhiganay ummado badan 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 oo xaalad xun galay oo hogaamiya u kacay oo dabeetana meel fiican dhigay amba jaa fiican jeeyey. Marka runtii waxaan ku raacsanay Mubaarak madaxweynuhu fursad buu haysta, haddii continuation yacni sidii hore ee la arki jiray ama madaxweynihii ka horreeya u waday amba kii kasoo horreeya u waday waa waxba kursiguma marka haddee qofkii bedelay. Si haddaba xeegana xeego u noqoto ilkana u nabad galaan aynu xalka arrimahaasi u soo gundadegno, Boobo Yuusuf Ducaale, haddaan u imaado yaad isleedahay xalku gacantiisa uu ku jiraa? Aanu xalka waxaan u arkaa hadiraabi baa wuxuu ihi gurgurshaal waawid buu ka yahay rereesha gaadiid ee ma guursada dad un baa lahaa goobihii baxay ee ayuu yidhi inta ruux gaadhsiin karaa way gundowdahay. Madaxweynaha xisbi baa keenay, nimankan baarlamankee meesha fadhiya ka degila ee ka tegila ee kuman marsoon ee saami qaybsigana xisbi baa keenay, golaha deegaanka xisbi baa keenay, guurjirun baana xisbi keenin, dabeedna wixii intaa ka daadegaa ee maamul madaxweyne xisbi keenay dhisay iyo baarlamanku wuxuu dhisay iyo waxaasay noqdeen iyo golaha deegaanku wuxuu dhisay, dalka inta gacanta ku haysa waa intaas. Ilaa aynu wax ka qabanno saddexda xisbi ama kuwan ahaadaan ama kuwa kale ahaadaan oo aynu axsaab soo saari kartaa dad dalkan waxu qaban karaa oo dhismayaashan aynu doonayno in la hirgeliyo hirgeliya, ilaa inta ay taasi inaga maqan tahay anigu ilama aha qof unbaa dabeedna odhanayaa waxaasi sidaa ha noqdaan u dabeednaha way noqonayaan. Doorkiisu leeyahay welibana aaminsanaanta aynu aaminsannay in dee makrofoonka la tahay in madaxweynaha waxaan leenahay haddaan meeshaan joognana soo gaar ama madaxtooyada waxwalba laga sugayo, dee haddii laga sugayo dadku qaadanayaan hawl saxeexo wax wada wanaagsan un hawada saxeexo. Laakiin taanu waxaan u arkaa ummad ahaan si aynu uga baxno dib u dhacan iyo qalalaasahan aynu ku jirno, waxaan u arkaa inaynu saddexdeenna xisbi hagaajisano. Waa warshada soo saaraysa dadka dalkan hogaaminaya, dabeedna ay inoo soo baxaan dad leh dareenka isbedelka iyo horumarka iyo horusocodka. Anu saas umaan arkaayo xasaasa haddii aan wax laga qaban gulo deegaan u hagaagsan ahayn miynu baarlaman hagaagsan ahayn miynu madaxweyneyaal hagaagsan ahayn miyn. Mubaarak Caar, iyad adiguna u malaynaysaa mas-uuliyaddaasi inuu qaadan karo uu leeyahay oo dusha ka saaran tahay? Runtii arrintan xisbida marka laga sheekeynaya maanta waynu aragnaa saddex xisbi dar maanta, dee waxa weyn xaaladda ay ku jiraan xataa iyaga uma fiicna, uma fiicno kasoo baxaaba noqonaya midda kale niba kasoo horjeesanaysa. Marka in dib loo saxo waxaan qabaa mid laga maarmaara inay tahay systemka anu waxaan qabaa waxa lagu dhisi karaa iyada oo runtii halka sare ay kasoo baxaan deeshan cadow kasoo baxo halka loo hogaaminayo. Wax badan baa lasoo qabtay meel fiican baanu maraynaa marka laynoo eego meelo badan oo caalamka marka laynoo eego labad dhisan marka la eega maata oo jiro marka laynoo eego meel fiican baan inagu ka maraynaa. Laakiinse waxa loo baahan yahay inaanu ilaashano laak korna looga sii socdo. Aad baad umahadsan tahay Mubaarak, gabagabadii baynu joognaa. Yaa wax ku daraya intaa? Waxaan ku darayaa Sahra, waxyaa hindiseyaal baa la rabaa imika doorashada ka hor la doonayo inaan qaladaadkii hore lagu saxo. Waxaa ka mid ah golihii deegaanka ee ugu dambeeyey inaan qolada baarlamanka iyaga mar keliya baa la doortay, doorashadu maama dhicin. Marka waxba lagama baran baa iyaga, laakiin doorashada laga bartay waxa weeye sidii loo doortay deegaankii ugu dambeeyey oo ah waxa la yidhaaho muxuu ahaayey open list, yacni xusbigii
beela iyo jifooyin buu qaybiyay idinku dadkii keena. Marka iyaga kaligood cararayay, reerba cararayay, qofka istabaray. Laakiin deegaankii ka horeeyay 2002 waxa lagu soo xulay wax la yiraahdo closed list. Yaani xisbiga sameynaya listo, dabeetana saas xisbiga la dooranayay. Xisbiga la dooranayay ee been lama dooranayay. Runtii xisbiga qabaayil buu ku sayn ku beeskareeyay markuu liiska sameynayay. Laakiin ujeedada caamki waxay ahayd xisbiga la dooranayay. Marka haddii 25 ka argeysaan u soo qaato mitaal. Xisbi 5 buu helayay, xisbi 6 buu helayay, xisbi 7 buu helayay. Yaani xisbigu dadku dooranayay qabiilkii hoosta ka jiray. Laakiin tan waxa la qabaayil buu fasaxbaad. Marka qofkana idinku keena doorashada idinku sameeyay. Marka dad may tirtamayna waxa tirtamayay jifooyin iyo beeraha tirtamayay. Marka waxa imka hindisaha lahayay wax weyn oo stronger. oo baarlamaanka xataa ku tala jira inuu arrinkaas saxo yani xeerkii doorashooyinka gudaha deegaanka in dib loogu celiyo liiskii closed-ka ahaa oo xisbiga isagu liiskii sameeyo xisbigu sameyn maayo marka dadka inta uu liiska liskareyn maayo way dhaamaysaa kii aanu xisbigu shaqada ku lahayn mas-uuliyadiisa saaraya criteria haysta detaasu ku screen gareynaya marka adduun maadsantaa Cabdiraxmaan Cadmi ee booba miyad wax ku daraysaa haa waan ku darayaayo bishanka waxa laga rabaa xisbiga siyaasad xisbiga hoggaaminaya markuu baarlamaanka tago markuu madaxweynaha noqdo markuu xilka qaado wuxuu kala imanayaa visionka xisbigiisa uu kala imanayaa iyo barnaamijkiisa marka waa inuu aragti ka leeyahay xisbigu qaabka dhaqaale qaabka musuqmaasuq qaabka maamul wanaagga dalkani leeyahay dabeedna cidda uu soo saaray uu soo doortay madaxweynaha u doortay waa inuu hirgeliyaa dabeedna anuu qaabkaasaan u arkaa